السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن أوان أكسن داود يالدي لهان تيبا ميلك استود عالم كي نغا داوان إيسان كسو دواد برنامج كي بلشدا وهاتن سيتو ساد وغا داوان إيسان تيفيق عالميقا هكالسان حرونتو أو كل يهي قلبيت كا مغالدا لندن مانتا وحا إيقو مرتئة برنامج كا إنجينير عبدالله أحمد مالين أو أه أساقو ما مولها أما براها معد كا كمبيوتر ترين سنتر إسلام راهان تاسنا داد بادني أي كفايديستان برنامجكو حايد لن سعود سين دونا هدوية بيراه دانيقو عبد الرساق أستاذ بالمركة وهريسا كسو دوو تيفيغا كالسان يا ولي بحرونتا أنو كلنا هيلاندان عبد الرزاق رنتي أهلك يا بحث علنا فرصة دقيمة على اي سي سي إنان احنا كغبغة برامج كذا أرماه برشادة كالسان تيفي وكايام هذا علنا سوروين تقيمة على اي سوروين سن هذه صاحبة الكشغي كالسان واتهي هذه أدباد ما هتنتهى إنا قونا تهي مثل مذا أيان رنتي أنو مارتي كسو جيدين aan sidaa wadayaal sidan hore idin kugu sheegaba injineer Cabdullaahi Axmed Maalin waa macallimiinta ku takhasusay IT-ga qaybaheeda kala duwan isla mar ahaantaasna Kilburn High Road oo uga furan yahay Maltic Training Center aan sidoo kale waxaan ogsoonahay in ustaadku oo aqoontiisu ay gaarsiisan tahay ilaa ay heer caalami dad aad isugu jira oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro intaas bay isugu jiraan ay had iyo jeer la tagaan iskoolka ay wax ka bartaan sida awgeed waxaan isleeyahay maanta muhiimad gaar ah ayay u leedahay ummada Soomaaliyeed inaan runtii halkan ku falanqeyno kaalinta ay ku leedahay IT-gu bii'adda Soomaaliya ama ummada Soomaaliya ay ku nool meel walba caalamka ay ka joogaan sida awgeed waxaan jeclaan lahaa inaan gudan galo runtii su'aalihii aan ka weydiin lahaa haddii Ilaahay yiraahdo barnaamijkan isaga ah ustaad waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaad ii sheegto xilligii aad maaragtay aas-aastay iyo sababta aad u aas-aastay Maltic Training runtii walaal suulay marka aan dib u fiiriyo iskuulka oo furay muddo cadda ilaa iyo 15 sano ka badan baahidiis ugu horreyntii ah loo aasaasay iskuulkan ayaa waxay ahayd kadib markii aan maaragtay markaan jaamacadda dhiganayay oo macallimiin jaamacadda wax nagaga dhigta oo aan weydiiyey aan iraahdo ma taqaanaa haddii ma taqaanaa aan jaamacadda aan dhameeyo oo kale fursadii shaqo maxay noqon doonta qof waxa aan markasta su'aalihiis ay badan yihiin marka anigoo ku jira ma taqaanaa sanadka kowaad oo kale taa macallinkii iyo macallimiinta waxaan weydiiyey maaragtay su'aalo ku saabsan professional koorsooyinka jiri kara macnaha qofka caawin kara ku jaamacadda ka baxa inay maaragta uu shaqo ku helo markaasuu macnaha waxaan ogaaday jaamacadda inay ahayn meel laga baran karo taa waxay igu dhisay inaan raadiyo sidaan u baran lahaa iyo koorsooyinkii kadib markaan bartay koorsooyinkii waan shaqo ku bilaabay macnaha maxaa ku dhahay IT-ga 2002 marka wadankan aan imaaday agtiisa ayaan haddana waxaan arkay anigu imtixaano galayo weli badana aad ugu fiicanahay maaragtay oo maaragtay ummado ahaa wadankan deganaa oo koorsooyinka noocan kale dhigayaan dadkooda u faa'iideynayaan haddana waxaan ku leedahay ay arkay bulshadeena baahida weyn u qabaan mataqaanaa skills inay yeeshaan ay wax ku liqan karaan marka tii aan fiiriyey iyo macnaha ku shaqaynta cilmiga aan ku shaqaynayo aqoonta aan u leeyahay ayaa dab macnaha waxay igu dhisay inaan ilaado okay maxaan aan ku soo kordhin karaa bulshada sidee wax ugu biirin karaa in aan macnaha wax uga qabto qaabka u noolaa taa aan ka cilmiyey inaan iskuulka aan furno waxaan ka furnay ku wareysay xaafadda Melbourne oo kooxda ateeda ah haddana Australia ma ka furnaa haddana muddo ka badan 10 sano wuxuu ka furnaa Kilburn saada u sheegtay Kilburn High Road 346 Kilburn High Road maarta oo yarbada ee Soomaaliya wax ka bartaan marka baahidii aan u furnay waxay ahayd in bulshada aan wax kaga bedelo mataqaanaa dhalinyarada meeshaan ku koraysana ay u helaan farsamo ay ku shaqaysan karaan waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay dabcan waxaan ogsoonahay IT-gu inuu yahay bad aad u fara badan yahay isla maraantaasna qaybihii qaybo kala duwan oo markaasi bulshadu ay ku kala tartamaan inay jiraan dad intee la'eg oo noocee ah ama isugu jira ayaa ka barta xaruntaada maadooyinka khaaska ah adigu aad bixisay maxaa ka mid ah runti su'aal aad iyo aad muhiim u ah akhi Cabdirizaaq koorsooyinka aan bixinno way badan yihiin inta badan macnaha waa koorsooyin professional ah farsamo ah macnaha ku ugu horreeya waxaa kamid a BC repair and maintenance oo kale qofka runti waxaan dhihi karaa waa koorso waajib ah hooyo kasto aabo kasto waa koorso aan dahal ahayn qofka inuu bartaa computer gurigiisa u yaalo sidii ma taqaanaa uu ciladaha kaga bixin lahaa sidii hadduu u baahdo computer cusub inuu dhisto oo kale ama uu soo iibsado fikir ka siin karto computer keen iibsada su'aalaha qofka wuxuu tagayaa dukaamada waaweyn ee wax laga iibiyo wuxuu leeyahay ma taqaanaa computerkaana u baahanaya oo inuu gato kale computer marka aan qiimo ku fadhin ayaa lacag badan laga soo bixinaa asagoo leeyahay ma taqaanaa haddii mashiinka maanta aa qaadato printerkaana la imaanaya lacag la'aan ah ama waxaan ku siin karnaa iskaan noocaas oo kaleeta ah laakiin lacag badan marka waxaa ku bixisay computer aan qiimo badan aan lahayn marka koorsada ugu horreysa meesha lagu baranayo ah mid macnaha ah BC repair and maintenance qofku uu baranayo computer wuxuu ka samaysan yahay qaybo uu kala baxo marka dambena siinays muddo aad u kooban 4 asbuuc 5 asbuuc kadib siin karta qofka inuu awood u yeesho inuu computer cusub inuu suuqa tago bari uu soo iibsado
وسنجات سكوليس هو يشاهد كاسانس وعروت الجلد دوليس وجات كان كوبيت كوسمس كرس تاس ايا كورس ورسا كدمكو تاغف كاسامي وكاسيس اونايا وبرنا كوبيت نتوكس كوبرنا سنلس وكر معنا شان لي تبغو كوبيت راه اما بلين ها هادو اما تقانا ايريغو انا حافظ هالغوتو كانوا كوفك كوبو برنا كورسوين كالعاد فربلا سنلعنا كو ام سي اس اي مايكروسوفت اي بي ان وبرنا هادي انا داتا بيس دو انا اس كيو دو انا هادو انا سيرفي كالعادية قفكو عبران كرام معنا إن advanced concept or network كاسيد سؤال أهان وعبرنا سيسكو روتين سويتشين وحلي هذا وعبرنا سيد الله سوق حري كرو متقانا network كلا بحسن وكلا أولي كلا دلوقتي كلا دول وعبرنا كورس كلا security كلا أو سبت كسر سعة تفيد كلا بلاب دولنا كورس كلا عبرنا أقصاب سن wireless كلا سؤال أهان ودك هنا مانتا ما أها ودن إبلو كيس فيلين يلا لكن وحلا أدوا استعمال حاكم التلفون لنا وكلا تاء ونستعمال ديجيتال استعمال عم ساتل استعمال مركا wireless network إن كان برنا وحنبرنا voice كبرنا ويبرون الكورسين تكسي كبره virtualization ك وحكينا لما تقالنا storage كملا ورغم ذلك إبرتان كنت إسبدل وين ولا في الكورس من كراي هذين غلط شغلين كل هرايو يا هذين غلط لما تقالنا قفك شخصيا دريك ودريك من كراي مركع تعو شغلة ماشي وكجوا كمل وشغل أن وقت هرنتي حنملنا يا وقت بقى فرد بدن سلمها حد وين كله أن ومدى سومالية يقول بقى جيجا أدوك ودمبا aan way wax walba waxay ku xiran yihiin sida loo isticmaalo marka hadda waxaan ogsoonahay computer ku inuu committee hay waxyaabaha daily use ka guri walba aad aragto TV la iyo computer ku inuu ka yaalo ilaa waxa ay social media iyo badda aan waxa rabaa inaan ku wajiyo runtii waxa jira ummada Soomaalida hadda wadankan qurbaha wax ka barta gaar ahaan hadda wadankan aan ku noolnahay ingiriiska waxa jira dhalinyaro ayagu runtii hoos uga dhaca levelkii loogu talagalay inay ka keenaan xagga waxbarashada ama dibcihii waxyaabaha laga baro oo markaas ay ka bartaan dabcan waxa ka mid ah waxyaabahan IT-ga iyo way ku jiraan oo macnaha qayb ay ka tahay dadka ayagu markaas hoos uga dhaca dhibahaas iyaga ah maxadkaagu makaa kaba oo ma jirtaa عبد الرزاق سولي رتو سؤال او اد بهم وحاجة انا عاون والدين تداول ايسا كل انا منطقة انا سفع او ليسان حقيقيا اسكول كا مركي قفكا او ليسان المهنة اسكول كا اي تغيان ما دون فرو بغانا اي برتان ان اعلمي اسكول ما اهم وحاليا ما اردي حتى اسيو وعبرشاد كوفي عن قارب بدنا اركي ان معناها اي ني جابوين او كغيما هذا اسكول كي هدي ان غلد معلمين توحو ليقو هدي ان غلد فكر كأنا والد اهان اسكول كي قبنا حتى ان ما اردتي لباتو كلا اجران taa waxa sometimes abuuri karta in anigu iskuulka noo tagay in mataqana u dhibca fiican ku baasin jisiga du noqon lahaa du elef noqon lahaa ama macna iskuulka xataa laga soo ceeriyo mararka qaar kooda ugu sii xumaatay taa marka waxay abuuri karta maaratay in cunugi uu waxbarashadii iskuulka caadiga ahaa uu weeyo ama xitaa asoo cunugi iskuulka dhiganaayo uu ku jiro haddana mataqana inuu noqonin ama uu noqdo qof ama ka tirsan waxbarashadii caadiga ahayd oo maaratay number kale iskuulka fadhiya uu kale u yahay marka waalidiinta waxa laga u sheego معها ماشي وجود الناس سكول كانوا كلها دوي ماله وحنا فر بدل على بريكرا ده كم أنت الدوي ده هو مركب وين كجارين معها كو أكاديمي كلي معها جامعة الكسر بحنا بي إتش دي هيستان سيدا إيه مغتلا هدي أنا أي تي حتى أصل لغنا ده كم الدوي هو عنصر ما أنت ده كم معناها عن شهادين هيسرين وفرصة ملا بريكرا الهور مر من وجاري كلام بل يبدو أنا إتي مادو ما أنت وبرشة ما أنت من أنا أي إنك جاري حقيقيا مركب أنا شيء كيستان قاركود حتى معناها هيسين ee stars iyo markay dugsi sare dhameeyeen haddana aan qiimo u arkin inay sii socdaan jaamacadda yeelan madama jaamacadda lacagaha ama maratay oo tuition ku fura ka batay oo hadda markuu ardayga jaamacadda ka soo baxo shaqeynintiisa ay adkaan karto haddii macnaha deynta laga rabo lacagta macnaha uu bixinayo macnaha ay ahayd noqon doonto mid aad u fura badan marka iskuulkiina dhawada noocaas kale taa waxaan samayn karnaa in kursooyinka professionals kala baro meel la geeyo saddex bilood lix bilood gacan laga siiyo inuu waxbarto koorsada markuu barto hadduu iminku 18 meelaha uu soo gaaro hadduu yahay gabar iyo labadaba ma kala baxsano in lala raadiyo shaqo CV loo sameeyo dama qof shaqaysanaya noqdo iskilka maanta ay ku baran karaan ayagoo qof soomaali ah hor joogo oo saaxiibo badan oo soomaali ah yeelanayaan lala sheekaysanayo waalidiintana macnaha ay ku qabi karaan kalsooni buuxda in dadkooda ay ku dhex jiraan ay waxay barnaayeen macnaha farsamo aan la heli karin xaqiiqan macnaha maantana suuqa aad lagaga baahan yahay shaqo fiican uu ku heli karaa oo ku shaqaysanaa mustaqbalka dambe hadii la gaaro qaar ka mid ah shahaadooyinka iskuulka macnaha aan ka caawin arday ay qaataan ayaa amni jaamacada xataa markii ay aadayaan ay ku bilaabi karaan sanadka saddexaad oo kale sanadka ugu dambeeya jaamacadda qofkii shalay macnaha iskuulka laga soo eriyey ama dhibca fiican ku baasin oo skills fiican yeeshay shaqaysan karaaya
وبدنبنت الجامعة دودنا كبيح كراي عصوم أنا لعاتن أوله إنه إسكباشو كنت وحار لو فرحوان ما نكسر وارنا غير الله عسكر تاء مركو إحنا سمين كروان ووالدين تنا أنجلا الله إن الدعاء كلمه دولا أروتر دولا يا رب هذا يا بعض ما حسن تهاي داود يا لولي وحنا برتن كوجرنا برنامج كي أنا كوفل قينيني إن حقة تكنولوجيا كمبيوتر هذا يولي بآي تي يا قيبها كلام مركزي له المانا aan maro caalamka aad ka joogtaan intii waxa daawadiina oo idin furan ina telefoonka shanshada idin ku qoran aad naga soo xireystaan isla mar ahaantaasna mid ka mid ah khabiir ku takhasusay xagga IT ga isla mar ahaantaasna ah bare markaasii aan runtii aan waqti badan galiyay sidoo u soo kicin laha umada Soomaalida ku nool qurbaha iyo waliba qayb ka mid ah oo dalkii Soomaaliya ayaa la fadhiyay marka way idin furan tahay inaad soo wadiisan su'aal walba aad doonisaan aan sidoo kale daawadaa waxa jira clip aanu hadduu Ilaahay yiraahdo aanu soo qaadan doono midii soo doon doono oo aanu waxbarashada halkan iyo tadalka aanu isku konverti ku sameyn doono isku gargar dhigi doono iyo qaalab kale isku waafajin doono hadduu ay yiraahdo aan ustaad waxa jira marmarka qaar waxaan ogsoonahay dadka Soomaalida ku nool wadamadan qurbaha aan iskuulada private ka ama maahadyada ama yani waxyaabaha lamidka ah sida hadda macadkaaga kala ah dadku inta badan ma fiiriyaan ama damayaan haddana waxaad arkaysaa dhalinyaro yar yar oo maaragtay inta fail ku soo noqday waxbarashada caadiga ah ee TG college iyo maxaan ku dhahaa jaamacadii waxa lamidka ah ama qaarkood soo bartay sidaan u aragnaba markay yimaadeen oo ay soo barteen ay macadkaaga kala iyo kuwa lamidka inta tageen maado professional inta barteen haddana ku nool waliba wax weyn umada kaga faa'iideynaya ayagu ku soo saaraya dadka aaminsan marka 5 6 7 10 years kaliya aqoontan ayagu marmarka qaar ku dabaqi kara ama ka faa'iideysan kara 6 month ama 1 year wax la mid ah maxaad ugu soo jeedinaysaa aad leedahay arintaasi way uga faa'iideysan karaan runtii waan ku faraxsanahay su'aal runtii muhiim waa in dadka runtii mararka qaarkood go'aanada ayaga iska leh marka fiirisid laakiin waxaana si dareen qolaysa qadii qofka u heli kara ma taqaanaa talo ugu yaraan war la helaa talo la helaa haddii waxaan la sameyn karaa waxaan lagaga bixi karaa taana ay jirto talaba ligay soo fiican tahay hadda qaasatan qofka ku yiraahdo hooyada ay jeceshahay in canugeeda uu dhakhtar uu noqdo laga dhakhtar ma dhigi karno koorsooyin kale kuma jiro injineering kale ma taqaana sida guryaha waxa kuma jiro electronic engineering kuma jiro oo computer engineering kaliya marka ardayda rabta inay computer engineering aadaan ama hooyooyinka xataa jeel carruurta inay computer engineering jaamacadda ugu diraan waxaan ilaa macnaha talada fiican inay qaataan waayo ugu dambeynta shahaado cunuga la yeero uu qaadan doonaa jaamacaddii deena soo ugu lahayn marka farsamada macnaha fursadda maanta aan haysano iskuulka macadkan oo kale u bixin kara laga heli karaa oo mid aan la heli karin waxa laga yaabaa beri inay socon weyd hadduu ilaa yarado marka intii maaragtay oo roobka da-ay la doogsaday macnaha in laga faa'iidaysanado fursada inta ay jirto maalin kasta waxaan ku dhiirigelin labada badan mataqaana soomaalida ee waxbartay inay gacan ka geystaan sidii informationkaas loo gaarsiin lahaa waalidiinta waxaan hubaa waalidiinta inta badan macnaha way ku dhiiran lahayen way jeclaan lahayen laakiin weli waxaa u muuqda in mataqaana fursada dhankeena ay ka maqan tahay annaga inaan dadka xoogaa xaasid aan noqonay oo dadkan u sheegeen fursada qaaliga jirto marka weli waxaan aan quudraynayaa inaan booskii annaga ka soo bixin macalin ahaan iskuul ahaan oo weliidka aan ka gaabinay inaan gaarsiino fursada taana maanta oo kaleeto walaalkii cabdisaab aan kaaga malcelinaya fursadan oo kale waxay na siinaysaa in dadkeena aan u sheegno oo aanano fursad kale a jirta maaragtay in macnaha academicala qofka uu jaamacadda aada keliya uu deen badan lagu soo yeesho maanta lama joogo waa inaan ka faa'idaysanaa apprenshipka jira dalkan oo maaragtay maxaan kuda maalin kasto tusaale ahaan hadda macnaha asbuucii lasoo dhaafay ilaa 31 March oo kale dheerlan waxaa jira oo jaamacadda imperial college ay bixinaysa electric engineering iyo mataqaanaa engineering wax ku saabsan apprenship marka dadka ay qaadanayaan waa inay haystaan a isa ilaa a b keliya waa dareemi kartaa marka apprenship kale maqla xataa latarkeeda ma aha dad failure keliya dadka ugu sarey dhibaha iskuulka a star ilaa a b keliya ayay qaadanayaan si ay u siiyaan fursad oo waxbarasho dheeraada imperial college waa jaamacadda ugu qiimaha badan dadka marka la joogo marka laga soo tago laba kale oo kamida sida cambridge oxford waa ku xirantay wax la baranaya xataa marka fursadaha noocaas oo kaleeta apprenshipska waalidiinta inay macnaha ay maskaxda u furaan ayaan jeclaan lahaa si lagaga faa'iidaysto dadkooda caruurtana ay si dhaqsale u helaan farsamo ay ku shaqaysan karaan rada intay heli lahaayeen deen badan oo berita dhib badan ah si loo gudi lahaa waa tahay injineer aad baad u mahadsan tahay runtii waxaan ogsoonahay inaad tahay runtii qabiir isagoo markaasi fursada qaaliga ah ee agtaalo waxaanu ku noolnahay hadda haatan aan wada joognaa quwa qurbaha baahida loo qabahay waxbarashaduna kuma koobna qurbaha oo keliya iyo waddankani wax lamidka ah
aan ma jirtaa aan reason ama janisho aad ugu talagashay ama aad siisay ama aad rajaynaysaa xitaa future ka inaad siiso ummada Soomaaliyeed iyo waliba gobolada Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan baad walaa in Cabdirasaq aad u maasantahay runtii iskuulkeena maanta in xarun ahaan uu ku yeelay xaafada Kilban magaalada London laakiin in maskax ahaan ama fikirka in la gaarsiiyo bulshada maanta meelo fara badan kamid ah duuyada mataqaadadkii macnaha iskuulkeena ay wax ka bartaan oo ayagoo jooga Soomaali haday noqon lahayd ana shakhsi ahaan waan tagaa ee mataqaana jaamacad ku yaalla Soomaaliya qaasatan Muqdisho ku yaalla oo wax ka soo dhigo way jiraan iskuulo kale macnaha oo saaxiib qaali ah aan leeyahay mataqaana oo garow kale Sheikh Maxamed Saciid oo jooga oo hadda madana la jooga ee saaxiib kale fara badan mataqaana oo reer Soomaaliland ah mataqaana oo Soomaaliland ku sugan Hargeysa iyo mataqaana iyo Burca iyo meelaha jooga ee la kulan barasho ka wadaan oo gacan xiriir fiican oo naga dhexeeyo marka marna kama maarmi wadankii markasan waan jeclaa inaan tago ee maadaama wadankan qof shaqaale ah kaliya aan ahayn qof iskuulka kaliya jooga ee balse dowladana u shaqeeya oo macnaha waxa aan dadka aan barayo eese aan wax mataqaanaa buug inaan aan kasoo akhriyo Britain ama Finland aan soo fiirsado aan dhigaa laakiin wax aan ku shaqeeyo maalin kasto oo shaqada aan joogo wax aan ka baranayo iyo sida mataqaanaa fursada organization aan ku shaqeeyo ii siinayso in macnaha ay maalin kastareen ii dirto tii ayaan rabaa dadkayga in kaga faa'iido taal afrikeeda marka waxaan ka marnayn in wadankeenii xataa aan wax badan adab aan ka qabto aan jeclahay haddana macnaha aan saa ku sheegay jaamacaddaas aan tagay Muqdisho sanadkii mar ama laba marba wax ka soo dhigo ardayda meesha joogta macnaha aad kaga faa'iidaystaan aan insha Allah jeclaan doona inaan wadanka meelo kale badan aan tago wixii annaga tabateena aan aas iskuul ahaan ah ama Cabdullaahi ahaana aan isku dayo inaan macnaha dhinaca tiknoolojiyada kombiyuutarada noqdo inaan raadiyo oo aan dadkeena u ururiyo kombiyuutaradaas si loo geeyo gobolada dalka wax looga baro haddana maanta waxaan ku guuleysan alxamdulilah in gobol badan oo soomaaliya ka mid a inaan macnaha kombiyuutar noocaas inaan geyno dadkoodiina maanta wax ku baranayaan oo already aad geyseen oo dadku ay wax ku baranayaan aqoontii wixii ay socdaan aad iyo aad iyo macnaheedu waxa weeye kuma eka Kilburn iyo London keliya xitaa in maaragtay faracyo badan aad u sameyso guri kastaan geli doonaa insha allah aad iyo aad baad umaadsantaa runtii aad waa arrin aad u wanaagsan oon isleeyahay wax weyn bay ka bedelaysaa ummadda soomaaliyeed sidaan hore idin kugu sheegnana waxaanu ku ballansanayn barnaamij walba oo waxtar u ah ummadda soomaaliyeed inaanu idin kaga soo deyno tv-ga caalamiga ah Kalsan runtii wacyigelintu kuma eka keliya inaad ka hadasho hal qaybo waa qaybo badan tahay nolosha aadanaha waxbarashada horumarka iyo waxyaabaha kale oo la halmaana sida ogeed runtii aadan kaaga mahadcelinayaa daawadayaal markaana waxaa jira kilib yar oo aanu dabcan ugu talagalnay idan la qaybsano aanu idiin soo deyno hadduu ilaahay yiraahdo farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa insha allah inuu kilibka maaragtay noo soo gudbiyo hadduu eba yiraahdo kilibkaana wuxuu ka yimi soomaaliya waxaanuna ku falanqaynaynaa farqiga xagga iyo farqigan sida u dhexeeya iyo waxyaabaha maaragtay hadduu eba yiraahdo ibraahim maxamed saciid baa la ydhahaa waxaa IT ku jiray adiga all my life aa dhihi karaa hadda thanks to adeerkayga aabbahayga waalidkayga oo anigoo 10 sano jira ingiriiska ka tagay soomaaliya lay geeyey awalna admit gareeya waaye xamara lay geeyey 1 year joogay kadib waa dagaalay waxbaa dhacay garowaa tagnay alxamdulilah qur-aanka halkaasa kusoo xifdiyey dhowr jeer ugu nakhtiimay schoolka halkaasa kusoo dhameeyey waxbarashada basica IT-ga wax walba halkaasa kusoo dhigtay halkan waxaa back soo laabtay waxay ahayd 2014 college galay waayo ingiriiska professional kumaan ahayn markaas college galay ingiriiska aragtay 1 year kadib alxamdulilah inta college ka dhiganaya macalin cabdalla adeerkayga ii sheegay waa u tegay alxamdulilah intaa ka baran karay ugu fiicneed waa ka bartay kadib waxaa helay company apprenticeshipa basically CV aa samaystay iska yaryar waxaa geliyey job sites-ka ugu badan finally waxaa ila soo xiriiray kuwa apprenticeship ah bixiya apprenticeshipka kuwaas baa ii yeeray interview iga qaadeen 4 weeks training bay waxay igu siiyeen koorsadaana ka shaqeeya hadda oo ah Salesforce 4 weeks training kadib a week later alxamdulillah shaqa helay apprenticeshipkayga waxaa dhameeyey adiga hadda bil ka hor shaqadii waa bedeshay shaqo kala galay alxamdulillah hadda shaqo fiican baa ku shaqeeyaa isla IT-ya Salesforce waxa waaye maanta waxaan sheegaya raggaas ingiriis ku turjumi karaa afxa soomaali way adagtaa lagu turjumo laakiin waxa waaye wax ay kombaniyada isticmaalaan ay ka tageen hadda datada lagu store gareynayo cloud-ka aan lagu store gareynin storage iyo excel sheet iyo waxaas waa laga bixinaya waxa lagu gelinayaa cloud-ka waxaa helaysaa visual ka duwan visualka caadiga excelka aan ahayn meel walba aad joogtid baa ka access garan kartaa datadaada
أنا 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 شن لحقفه كم إذا IT computer science كصديق تيم حالي شري كم هذا هو وين لندن ساسة تعدنا وحي ألف ديان دجان عيان أي training هان ودجان عيان كورس هذا كل دكتور آه Salesforce كم وأوي دي ميت كم إذا محاس صديق تي وحي أو بدن صديق تي وحي إذا شيء كرا وح أي صبر تين مع عبد الله سكور كيسال قديا إيكير إيكبدن sorry إيكبدن مع عبد الله حقوق هذا نساء 4 months 5 months إن شغل كويس أيها 3 years 4 years كده حتى ترينين وكتيرة لعكت خوفك apprenticeship حقوق هذا نايو كلو هذا نايا ملكا تلا أهان مع عبد الله كوليج كيسة كوليج أدو في عن أنا وكسو برتاي رقبة أنا كسو برتاي وشام عذا لكتا أما شام عذا كبحي لما يبقى تري معلن كسي شقق وهلان كليا waatahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal kilibkaasi wuxuu ahaa runtii kilib aan uga hadlaynay haatana waxaan jecelahay inuu noo faahfaahiyo haduu ilaahay raado aan engineerka insha Allah runtii aad aan ku faraxsanahay ibraahim maxamed saciid oo aamane la yiraa ahma taqaana in saamaqleysay ma taqaana in maartay wadanka loo celiyay xamar ku soo noolaa muddo badan hadana in garow ku soo noolaa in hadana IT lagu soo baray in wadanka garow ku soo bartay كولج حاجة كويا لا أو معمولة والكي محمد سعيد جران وهذا دلنا الجو هذا نشيقة عروت حتى كل ما أسد ذلك كلي علمي أو تكنولوجيا نيبرتان برس حتى قرآن كلي برتان حفظان قرآن كلي سلمي حتى مؤد إمام أو كسوة مساعد كويا لما تقارن مركز خرقو بدو أخرين جري قروي مركو دل كان كسوة لابتو إسكول كو إيمادي معناها وحبكو ما قادن معناها لو بيلو سدع بكل جو كورسين قار وقادن أي صاحب بدأ ولا كل ماي فيشن في عن أولها إن إسلامركي معناها وحي فرصة وهلا إن أبرنتشيب كواد وحير أوبرتو إن حبي يسكون كبرت مقتال لقدرنا معنا إلهي أسهل متقع إنه شقدي أسفع قصر الله ما أنت أصلا اللي يراه أو لاتين اللي بجرم يلاها سأه إنه آيتي شقفي عن كل شقيه وحفر حد ويمرك أنا جيه إن عروتنا ودنك إلا جيه يحكوا صوب برانكران أو حرنت الله يابي أخونت أنت لا يقولها مركون إيمانه نيكا كم إيمان مريكا كم إيمان هندي كم إيمان سوماليو كم إيمان جرو كم إيمان أسيقو ما شاء الله ما أنت أدي هذا لسان مركو حيقول لي رجلسي تتكلم أنت اللي جينا هو ده مش شيء هذه الكود حتى لو علي ومعلمين صح أهلنا أو كميتة يروح بدن أي صوب برانكران مركو دل كان أصول لابتنا إيش غير سنكران مركو رونت إبراهيم وحد سالو وياهي متقانا فاميل في عينه كسوجد أبا في عينه ليه إلى أجرسي أبي محمد سعيد إيه معلمك حتى وحصوب برساس كرة محمد سعيد أصلا محمد سعيد الله مركتاو عينه سنة ساعتها فاميل في عن إيه متقانا أو كود ذا العروتي ذلك جايين كسود ذلك طبعا وحنا صوبرين وده كنا وصل مركا هدي عينه كسوما لين جاي لباتكري هذا كبقانه ويا ندري نغنيسا وأكلنا تسأل في عنو يا والكي إبراهيم مركا والدنا حرجان دونا إنه كود سن دونا عروتي أنا متقانا ذلك إني جايين في سومالي كسيف عصوبرتان علمي جاي سويشان كده من أنت إني بدن أي شقي سنكريان وأتاي معن آدي أتبعه ما حسيت هرنتي وحنو ملنيا أن هالدور كسومالي دي ما يرى أن دد بدن أو شو كشر دلنيرا يدد وين أو مدن إن لغو دايس داني ويشران أن سيدو أستاذ كشجعنا أقانتا يو معرفة علمي جا قفكو كمكر إنه ككر صدق قربها كلي ما هنحتا dulki Soomaaliya ayuu qofku kala iimaan kara aqoon dheelitiran oo markaasi aad isleedahay yaani wax weyn ay xitaa mar marka qaar kaga bedelantahay wadamada anagu aanu joogno dabcan waxa igu maqaala ah in ninkaasi markuu halka wax ku soo bartay halka niimaaday runtii shaqooyinka oo macnaha oo bilaabay iyo qaabka uu approve gareey inay si high level ahayd waliba mushaar fiican oo yaani la taaban karana macnaha ku shaqeeyay waxa lagu faani karo waxa lagu faani karo lagu duceyn karo waalidintiisa iyo macallimiintii wada kula soo dadaaleen runtii abaalmarin madaymadeen dad waxa jira ustaad ayagu aaminsan hadii
ilmaha intii inta lagay inta laga waday qurbaha lagay Soomaaliya inay tahay macnaheedu in lagu ilaabayo prison ah dad Soomaalidu saas ka dhaadhacsan tahay jira aan waxaan ogsoonahay waliba dhalinyaro aad u fara badan ee laga kaxeyay qurbaha ee lagayay ama Soomaaliya ama qaybo kale gaar ahaan Soomaaliyo kale aanu ka soo qaadano Soomaaliyo kale dhalinyaro badan oo inta lagayay quality and deen and aqoon maxaan ku raadaha horumar inta kale yimaaday ayagoo bedelan oo shakhsiyad kala personality macnaha shakhsiyad aysan markii hore lahayn ee ku xusan wanaag iyo horumar iyo aqoon la yimaaday marka dadka aaminsan ayagu in wadankan ama Mareykanka ha noqoto ama Yurubtan hadda aanu joogin ha noqoto ama dowladaha kale ha noqoto ee dadka aaminsan kaligood halkaasi inay aqoontu taale aan xogaa ka niyajabsan dalka Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa is leedahay waxaan arki lahaa Ibrahim ha dhageystaan macallinkiisa Maxamed Cid ha la sheekeystaan ha arkaan macnaha markii arkaan wax la taaban karo dabcan waxaan aaminsanahay in isbeddel qofku ku iman karaa runtii wax lagu faano waayo wax loo riyaaqo waayo wax la jecleysta waayo waxa inaan arkaan waxaas kale sidoo kalsooni waxaan ku qabnaa waa qof Soomaali oo dhab ah wadankiisa ku soo bartay wadankiina meelo badan ka tagay aqoontiina leh maantana shaqaysan karaa quraankiina yaqaan marka ay heli karaan aan ustaad waxaan rabaa inaan yacni aan su'aal yar gow ka yiraahdo macallimiinta ama ku nool qurbaha ama ku nool dalkii Soomaaliya waxaan is leedahay marmarka qaar sida aqoonta ay u leeyihiin ama ay macnaha dad u diyaarsan yihiin way ka gaabeen inay uga faa'iideeyaan dhalinyarada markaas soo kacaysay yacni ubaxii waddanka ah macallinka iyo waalidka iyo qofka markaas baraha ayaana qofka road model oo ka dhigtaa hadduusan kalsooni iyo wanaag iyo horumar iyo inuu dhiirigelin siiyo uusan ku soo saarin waa dareemi karnaa meesha qofku uu macnaha ku dambeynayo sidoo kale waxaad ogsoon tahay in familiyada marmarka qaar dayacnaan xaggooda ka yimaada meeshay doonaan ha joogaan hooyada iyo abaha understanding ka dhexeeya awgeed ama misunderstanding ka dhexeeya awgeed in waxbarashada caruurtu ay u dayacmato maxaad is leedahay marka adigu kaalin intee la eg ayay ka micnaha ay ka geysan kartaa isfahamka waalidka in ay micnaha markaasi xagga tacliinta caruurtooda iyo dhalaanka runtii waa su'aal muhiim ah akhi Cabdirasaaq tan kaliya waxaa laga yaabaa in saddex asbuuc u baahanta in la falanqeeyo macnaha isfahamka waalidka sababtoo ah waalidka isfahamkiisa ayagaa ilaahay ka sukow mas-uulka caruurta ee dhaleen haddana ma taqaanaa khilaafna kama dhamaanaya adduunka marka aabbaya hooyada khilaaf uu ka dhex dhaco ma aha waalidiinta inay caruurta ma taqaanaa ay dhibaato ay macnaha ay u gudubto waa inay ku ekaataa waalidka waa la dagaalami karaa waa la kala tegi karaa runtii waxaan eed ballaaro usoo jeedinaa ana aabbaha waay hooyada kaliya ma ahan aabbaha asaani rag ah aabbaha maanta aan ka warqabin canugii iskuulka u dhiganay waan ogeyn canugiisa maanta ma la dagaalamay canugiisa maanta ma taqaanaa maxaa lagu sameeyey runtii aabba mar ii lahayn xaqiiqiyan aniga waxaan mas-uuliyadda maanta inta iskuulka ii timaado hooyo waay marka maanta waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inay ku qiimeeyaan xataa qofka ay u tagayaan xataa ay rabaan ma taqaan inay wax ka bartaan in caruurtiisi ku aha marka aabbaha waa lagama maarmaan waa lafdhabar waay haddii marka aabbihii lafdhabartii ah hooyada waxaa lagu talagalay inay caruurta guriga ay ku koriso ay ku dadaasho ay macnaha maanta haddii hooyada isugu dan inay cunug u qubayso cunto ay siiso haddana ay ka fikirto noloshiisi aabbahan uu sirata banaanka iska jiifo macnaha uu dana kala ahayn marka taa waa mid dhibaato u keenaysa ummaddeena Soomaalida marka ana aabbaha ayaan eeda saari lahaa aabba ma taqaana caruurtiisa aan rabin inuu biisho aabba aan rabin caruurtiisa inuu gacan uu siiyo aabba aan rabin ma taqaana caruurtiisa inuu maqlo hooyana ay ku dhibtoonayso biri markay koraan dhahay gabadha arooskeeda imaanaya aabba u ahay runtii culimmada la weydiiyay aniga diin ma aqaano badan laakiin waxaan rajaynayaa in aan society ahaan inaan fahamno aabbaha ma taqaana caruurtiisa aan daryeelin aan caruurtiisa aan ka warqabin korriinkooda hooyada la xanuunsanaysa isbitaalka la gelaysa marka dabana failra imaanaya ka oo kale ma taqaanaa dhibka caruurtiisa ay la yimaadaan mid community dib usoo noqonaa waay mid naqaa dhibaato badan oo laga gocado lahaan doonta ay noqonaysaa marka aabayaasha kuwa wanaagsan yihiin kuwa ma taqaanaa khalad ku jiran waxaan jeclaan inay khaladkooda ay saxaan waayo maanta waddankeena ma toosa hadduse aabbaha toosina aad iyo aad baad u mahadsan tahay ustaad runtii siduu noo sheegay ustaad kuba aabayaal aad u qiimo badan oo runtii aanu dhihi karno waa ku daysha ayay mudanyihiin ayaa jira islamar ahaantaasna u taagan waxbarashada u shaqaynta iyo weliba inay qayb ka noqdaan soo saarka iyo weliba inay istaraatiijiyad wanaagsan u sameeyaan dhallaankooda hase ahaatee markii aanu qiimeyno 90% waxaa u taagan waa hooyooyinka 90% waxa u taagan waa hooyooyinka haddaad aragtaan iskoolada ayagaa taagan haddaad aragtaan xarumaha shaqada ayagaa taagan tuitionada ayagaa taagan maxaan ku dhahdaa swimboolada ayagaa taagan meelaha maxaan ku dhahdaa activityga laga sameeyo dhan hooyada ayaa taagan marka halkaasi waxaa ka cad haddaanu nahay ragga kaalinteeni inaan ka gaabinay marmarka qaarna aad bay muhiim u tahay in wadaciga jira aanu maaragtay wax ka soo qaadano waxaan marka aan aad runtii u farayaa dhammaan aabayaasha Soomaaliyeed sida uu ustaad injineer Axmed Cabdulaahi Maalin oo igaga hormaraba
إن أي معناها قيب كنقدر رنتي لسدة يو كالمينتا يو هرمرينتا بحنا كده هذا يدلانكا أولي بقيبها نلاش شودا يو حبر شودا شو قشرتا أت بدو ما هتنتهي هنداو ديال أستاذ بحنا أكسون هاي إسكول كأجو قيبه فربدنا يولي هاي ما دوين كلاجا برتنا رنتي أت بيفربدين هين dad ka bartahay ma dad same age aha ma sawa different age wakiil doonayeen runtii iskuulkeena wuxuu maaratay khaas u ah dadkan ay ku xusuustaan inuu adeer abuukar maxamed tuurire wax ka bartay oday soomaaliyeed ah oo todobaatan door jir ah markuu noo yimaaday wax barashada aasaasiga meesha macnaha oo soomaaliya oo si fiican xataa oo kursooyinka aan bixin wax ku bartay kadib jaamacadda aaday South Bank University degree soo qaatay hadana master ka sameeyay still ma taqaan dhirra galay bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hada maalmaha wali macnaha diplomoyin kala sameeyaan aad ugu mashquulsan ma taqaana inuu dadka xataa kala hadlo weight loss ka ayilaanshaha oo la dagaalama aniga xataa dhowr jeer meel igeeyay marka wali warkiisa ma la ahay marka way jiraan waa weyn carruurna way jiraan marka uu arkaysaa xataa dhalinyaro badan oo UK wax ku barteen oo da'yar inay joogaan laatin ka jira oo tusaale ahaan xamse oo kamid ah dhalinyaro ah maarta aan dabcan arki doono oo asagana transport fulandan uu shaqeynin aad u yara from 20 years old asagoo ah inuu gaaray heerka ugu sarreyso ee aati lagu shaqeyn karaayo runtii lagu dhiiran karaayo waana ardaygii soomaaliya jooga soo ahaa kuwa UK jooga kaasoo kale taajir macnaa iskuul macnaa ardayda kamid ah isla markaana maanta xataa macalimiinta iskuul kamid noqonaya hadduu ila yaraado oo nin aan aad iyo aad loogu tirsan yahay oo baahi weyn u qabnaa u yahay marka caruurteen inta wax ku baran kartaa wadankii waxay ku soo baran karaan maaragtay dadka isugu jirana macnaha dumar way leeyihiin rag waa leeyihiin caruurna way leeyihiin intaba macnaha from 17 16 ilaa ay waahayna ilaa 7 iyo 8 sano inta ardu kamid yihiin maasha allah waa arrin aad u wanaagsan daawadayaal qadka telefoonka ayaan qiyaasiyaa in lagu jiro markan waxaan ugu baaqayaa marka walaalkaas qadka ku jira si uu barnaamijka uga qaab qaato kusoo dhawo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Alaykum salaam. Ha walaal, magacaaga iyo halka aad inaga soo waceyso kuna soo dhawo barnaamijkan. Waxaan joogaa London. Hay Aasha Cumar. Ha codkaaga in yar kor u qaad, codkaaga in yar kor u qaad. Kale ha London aan joogaa telefoonka insha Allah aaladaad iga baa. Waa waa ka tagay insha Allah. Aasha Cumar. عاشو عمر اي عاشو ها وحن دوا عنك ويديو معناها المها حدي خوضا او سكولكي كولسكي وحي كتير وحي هذا مركا ميلاها ملكيني كرا مثل ما ها وارد ها ولكيني كرا عاشو ولكيني كرا سكولك كلي ما كولج كلي ما هن سان كدسو شاكين حتى محالا تستو المهي واتقانا ودن كان المهي وحن نقضيه بستو فضادي وحي سكولكي وحي markii dambe waa ka Soomaaliya lagii xamar markaa dana waa la keenay adiga ba saddex sano aan wax isku jeedo markaa daba 1920 jir dhimaa kala laakiin dibaato wala caawina si fiican loo caawina hadduu ila yaraado sida ku waalihiis oo kale taa marka ma xaala qabi karaa marka asagii bulka soo wuxuu dhahaa anuu waa aqal lahaa idinka ayga magaciisiga wixii markuu kastoo xoogaa anigana waa dareemaysa hooy adiguna dadaal laga waday wixii meeshaas la geeyay marka hadda marka wax oo sida murihiisa iyo magaciisiga shaqada iyo hooluu ma heli karaa marka hadda iskoolkaas la keeno oo ha insha allah wax badan hooy noo keen insha allah nambarkayga kulle waa heli doontaa markuu barnaamijka u baahan yahay maalinta aan doonay inaan imaado yaa waa muqmaqlo aan walaal aan xaggee ka degan tahay waddankan ingiriiska gaar ahaan magaalada London insha allah maaragtay iskuulka matqaana maalta ka wallahaa iskuulka magaciisa haddii websitekeena aa firis waa heli doonta ama hadduu barnaamijka dhamaado xataa nambarkaa naga soo waa ku hadli doonaa hooyo hadduu ilaah yiraahdo aisha markuu barnaamijku dhamaado hadduu eebe yiraahdo isla markaas aanu barnaamijka ka baxno waad naga soo wici kartaa lambarka hadda aad inagala hadlayso insha allah wuxuuna ku siin doonaa hadduu ilaah yiraahdo injineer axmed cabdullahi maalin sida aad maaragtay aad hadduu ilaah yiraahdo aad kula xiriiri lahayd iyo qaabka ugu wanaagsan ee aad maaragtay aad uga qayb qaadan lahayd barnaamijkaas hadduu eebe yiraahdo ustaad cabdullaahi runtii waxaan kaaga mahadcelinaa runtii dhiirigelinta iyo wanaagga iyo maxaan ku irahdaa horumarka aad u tahay ummadda soomaaliyeed markii laga tago runtii barnaamijkan anigu waxaan ka mid ahay dadka soo booqday xarunta dadka wax ku barto indhahaygana waan kusoo arkay runtii siday wax u kala socdaan tiknolojiyada socotaa ragga kula shaqeeya iyo macnaha kaalinta ay macnaha runtii ragga soomaaliyeed iyo dumarka soomaaliyeed bay uga jiraan
حتى دبعة ما حسن مدن رجعنا نوملا ينشرين إني معناها مركزي أيقو كنت حيهين وحبرشة ده مركزي أنا نكوجين معناها وحبرشة ده نوع عسى مشقوقين كل كوجا إن أنا قلت تجاهرن تاع ذا يبغى أفضل دي أو حق فيها يقولي بعد فرق هذا رنتي وحنديك روارين هذا مهم سن هذي معلمين تا إيو والدين تا إيو معناها دة كمركزي أنا سلنا هاي لفظ دبر أي ويهين ومدة سوماليين ناي سن إسكا كاشن عارين تسايدة أن مشيرين قف محنكو ده ذا سوماليد ويكوتي سنة تا أما قف لغهر مرة أما قف وحقبض يهر مرة محنكو ده ندم هذا شغية لولي ما ده أن سيدا أوجد وحواي أدب نقوم هاد علينا يا رنتي أن مارتي أن برنامج هذا عالسمين يصير يقاب كمارتي أدون يصير الناس هذول لا يراد ومدة وقف عيد يصير أن سيدا كلو حنا دوجم هاد علينا يا والدين تايجون إيش كهولي قرحان هويوين كحد يجرا له بشعل أن رنتي إني عرنتي ميل البلطجان أن رجع سومالي ده يجون شعل إني إيش كهولان إن بل يردي معناها مركز أيقو أوف 20 وحي 20 كوينا رمت لقومة المام كرا عرور واتيني جابوا وكسي وين إني كانان سيدو كلا وحنو مهد علينيا دادك أيقو أوف إيج يعني أو مركزي إيج كود أولدي قيهي حدنا معناها مركزي أيقو نوب لابا وحبرشدي يهورو مركي وحي وحا حسين مدن رمتي وحنو أرقنا أنا ما أنو المقلناي يعني داد dowladaha Soomaaliya ama baarlamaanka ama wasiirada heerarka ugu sareeya ka gaaray haddana isla mar ahaantaas aad salaadahay qayb ka mid ah jaamacadaha ama yaani wax barashooyinka diyaarinaya marka macnaheedu taasi waxa weeye inaan aqoonta marnaba aan laga weynaan marka aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan rajaynayaa barnaamijkan wacyigelinta ah ee Kalsan TV ay ugu talagashay in ay la qaybsato ummada Soomaaliyeed kuna wacyigeliso inaad maareeyo haddoo ee biiraado ka faa'iideysan doontaan runtii waxaan jeclaan lahaa markaan mar labaad inaan runtii aan idin soo gudbiyo clip aan aan doonayna inaan idan la qaybsano oo asaga laftirkiisu ka turjumayo wadciiga hadda jira aan aad baan u mahadsantiin magacayga waa Xamse Maxamed ana waxaan ku jiray IT for 3.5 years before that waxaan ku jiray in college and university mantegin waxaan decide gareeyay inaan apprenticeship la bilaabo transport for London so qaybta waxaan ka shaqeeyaa IT ga oo alaalisa Oyster contactless payment server code So basically, day to day, we're looking after the environment, smooth running of the environment, and basically, no, why not operations got alignan? So what will be in a So we're enjoying for 3 years, and we're first year, and in that year, illa hadda, we're so much from Malika. I mean, we're like 12 at night, telephone cannot dira, for a Malin. I have this issue. How would I go forward about it? I mean, anytime, any day, 4 in the morning, 2 in the morning, Adam Al Kudra, telephone guy, he's always there for me. And the training center I saw, I mean, what it was like the foundation of IT. And how had the place where I saw, what basically I saw the infrastructure, anything. So. At the market, take a data center of tier 4. Same thing, it's like in our PlayStation reality. It's just so simple. I mean, that's because practice books here and live environments that you can practice day to day. I mean, and this is the opportunity that Somalia need to take advantage of. So, Cuba and Kutala need to come there and become IT engineers because everything is becoming IT. Your watch has an IP address now, it's becoming IT. Everywhere you go is about IT, yeah. So come to the Ma'alin, and this is the best way to learn. So I would say thank you for the opportunity. And also, anyone that's thinking of university, yeah, I know your parents push you to go to university, but apprenticeship is the way forward, yeah. Because if you look at me, I had no experience whatsoever. And to this day, I train people that come out of universities and are coming to my team. I'm their mentor, so this is a level of opportunity that you have. People don't understand, and times have changed now, so just follow the time, and this is the way forward. And kaasi wuxuu ahaa runtii Xamza oo isagu kamid ah ardaydii wax ku baratay multi computer training center ee markaasi uu hoggaamiyo ustaad Cabdullaahi Axmed Maalin waxaan doonaynaa inaan ran yar idin kala qaadno aan ardaygii ugu horeeyay oo aanu kulankiidan horeey idin soo gudbinay wuxuu ahaa arday halkan laga waday Soomaaliya ligay wax ku soo bartay aan kana ana ajif gareeyay yani qaybta Microsoftiga shaqo aad u wanaagsan haysta ardayganina wuxuu ka shaqeeyaa London Transport waa arday London wax ku bartay gaar ahaan
ان معدك مخان كره هداي مالتي ترينين معناها ان لبدو دوبا وخي كل ادين سوفت وير كان اي نتوركينج كل ادين ات ذا سيم تايمز وخي اهاين اسكو كلاس او مودن روتين لا ايدين شيغو حدا تيين مارتي داوداي شقيمه نوغله ايغو اسكو كلاس او نينا مخان كره هداي او هلكا وخ كبرتي نينا هلكان او وخ كبرتي اي لبدو دوبا وخي غارين هير اد وناغسن او ماركاسي دقال اهانا قيمه aad wanaagsan ugu fadhiya in aqoon ahaan soo saari karo aan isleenahay waa lagu deysan kara in taa lagu ma gaarin runtii day iyo month iyo week iyo wax la mid ah waxa qayb ka ahaa runtii halyay aan aan dhaho aad ustaad aan abdullahi ahmed malin oo runtii asagu dhalinyarada soomaaliyeed iyo dadka waliba aan adaltiga ka siiya aan gacan iyo horumar iyo wanaag iyo waliba dhiirigelin dad badan oo ugu tagay inay xaaladda dhalinyaradooda iyo macnaha sidii macadku shaqeeyo aan ay arkaan markii ay la kulmeen ka bacdina ayagu ay ku dhalatay inayba ayagu arday noqdaan ayaan ogsoonahay macallinka oruntii mar la sheekaysinayo waxa iga taabtay marka ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa insha Allah inay la soo xiriiraan macahadka ustaad Cabdullaahi iyo waliba macahadyada kale ee la midka ah ay uga faa'iideyn karaan dhalinyarada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ama ha ahaadaan macnaha kuwa markaasi doonaya qaybaha kala duwan ee IT-ga iyo waxa la midka ama ha ahaadaan qaybaha kale markaasi aan ay doonayaan inay ku saaidsadaan aad iyo aad baan uga mahadcelinayna runtii aad Hamza qaabka oo maartay oo noogu explain ka noogu sameeyay noogu qeexay iyo sida quruxda badan leh markaasi oo maartay barnaamijka runtii uga la qayb qaatay aan idin sidoo kale na daawadayaan runtii waxaan is leenahay laf dhabar hadaanu tusaale la helin iyo waxyaabo lagu daydo marmarka qaar inay jireyso macnaha aan wax la yiraahdo jahwareer marka waxaan dhigi karnaa labadaas dhalinyarada ah waxay u yihiin role model damaan ummada Soomaaliyeed ki dalka Soomaaliyeed joogay iyo ki qubaha joogaba aad baad u mahadsantihiin aan ustaad Malin aan qaab nooce ayaa la isku waafajin karaa yacni waxbarashada dadku ay ka bartaan waddankan ayagoo kulajadooda iyo jaamacadooda waxooda dhigta iyo qaybahan kale ee adigu sida private-ka aad u maartay aad u bartood waliba kala mid tahay private-yada kale waddankan ka baxa runtii waa su'aal aad qiimo leh oo leh dhalinyarada hadda jirta indii tagaan oo Yurub inay ka tagaan indii aadan inay ka soo bartaan maadooyinkaas markay tagaan macnaheedu soo wacan dhaa runtii qalad aan sameeyay adoo London kula joogay inaan barano ayaa noo feeday sabab kaliya ee dadka indii u aadaan waxay tahay waxay leeyahay saddex bilood ama family laanahay hadda carruurta ku dhex jirno waa adagta inaan concentration waxbarashada aan siina marka waxaan inaan carruurta ka fogaano xagga aan tagno oo aan isku xirno saddex bilood dhowr maada aan soo qaadano marka aan always talada waxay tahay war hadda xagga dadkan waxa laga yaabaa iyo waxba badan inta aan ku heli karno in xag ka jirin su'aalaha qalabka iskuulka yaalla oo kale ahayna oo qaaliga ah xaggii in ay awoodu lahayn soo gataan oo kale marka fursada inta aad helaysaa markaas way ka fiican tahay dabcan marka ay soo noqdaan ay garowsanayaan inoo yimaadaan ay macnaha meeshii ay wax ka sii bartaan hadda saa u dhigaysanaysaa mitqaan labada dhalinyarada ah in Ibrahim iyo maaratay Hamza labadaba si fiican u qeexeen maadaama maaratay ay ka hadlaan xataa iskuulka qalabka yaallo oo maaratay wax lagu baran karaa af Soomaali ku baranaysa ee ku dhex jirtid labada dhalinyarada ah oo kala duwan waa misuuna laba gobol dalka xusoo qabteen ingiriiska Soomaaliya college maadeen hadana field kale doon dadan si aadeen ilaa hadan xirirkooda fiicayeen minna shala islaamiyeed mid maanta islaadeen marka maalinka san xirirkeena wuu sii socdaa wali kuma ekaanay xagga inta noon lahay waxaan doonaa walaal ahaan doonaa sheekeysa horumarka dalka ka sheekeysa in waxyaabaha ay barteen labada waxay ka hadleen inaysan degree haysanin insha Allah mustaqbalka ay qaad heli doonaan waxay ayaga ka hadleen in apprenticeshipku yahay wax aad u wanaagsan in waalidiintu ku dhiirigeliyaan marka waxaan jeclaanaa waalidiinta Soomaaliyeed carruurtooda markay rabaan inay apprenticeship ay sameeyaan inay si ka hor istaagaan apprenticeship iska ma aha dadka la soo naacay kaliya meel isugu tagaan waa fursad qiimo leh oo waxbarashada ay fiican tahay shahaadad ka soo qaatay oo kaleeta jaamacadda ay bixin college waxay qaadanaysaa dadka ay istaariya B haystaan kaliya kuwaas failure ma aha oo kuwa macnaha markska ugu fiicnaa soo helay kaliya ay qaadanayaan ma qaadanayaan xataa qof hadduu macnaha B iyo C kaliya uu haysto marka waa dareemi karnaa fursadda macnaha jiri karta ee ka baxsan academic ama jaamacadaha ka baxsan in la aado wax la soo barto marka waalidiinta waxaan jeclaan lahaa inay macnaha carruurta lagu dhiirigelin wax bartaan mustaqbal fiican si ay u yeeshaan haddana mustaqbalkooda aan si together ah aan kaga fakarno wax ay rabaan inay noqdaan iyaga iyo sida macnaha ay ku noqon karaan hadduu ilaa yaraado anaga markaas waalidiinta ka codsanayna carruurta inay u duceeyaan mataqaanaa si ay horumar u gaaraan hooyo abadaatihiin carruurta u duceeya insha Allah aan qofku inuu achieve gareeyo ama uu hanto hamigii iyo horumarkii wuxuu raadinayo waxa qayb ka ah marmarka qaar waxa la yiraahdo dhiirigelinta saas waa aan dadka inta badan waxaan ogsoonahay inaysan helin waxa la yiraahdo dhiirigelinta oo aanu macnaha xagga encouragement-iga aanu ka leegno hadaanu nahay waalidiinta Soomaaliyeed rag iyo dumarba waxaanu doonaa inaanu aan kaalin inta leeg ayay ka qaadan kartaa
aan maaragtay aan horumarka dhalinyarada in qofka shakhsiga ah ama dhalinyaraha ahaado ama qof weyn ahaado lagu dhiirigeliyo waxa uu doonayo inuu hormariyo waqtigu aad u yar waxaan jeclaan lahaa inaad isoo koobto waa dareemi kartaa meel fiican ka keentay ogow hadii adiga oo waalidinta ah hadii carruurta aad dhiirigelinina oo ay macnaha ay cabsi ka qabaan maxaa mooda iskuulka markuu tago cunug oo iskuulkan uu ka waayo dhiirigelin tii guriga haduu ka waayo kama helaa iskuulka taa waxay sababaysaa cunuga inuu macnaha mustaqbalkiisa u lumo marka waxaan rajaynayaa in lagu dhiirigeliyo guriga keliya ma ahan xataa in lala socdo iskuulka wax ka dhacay macnaha maxaa keenaya cunuga inuu moraalkiisa inoo soo dhaco cunuga haddii la soo dilo madaxiisa daqran uu ku yimaado wax la arki kara waay laakiin haddii moraalkii lasoo jebiyo ku yimaado ma arki kartid marka waa in lamahayna aan barana in moraalkooda saa u akrin lahayn taas ayaa muhiim ah ustaad marmarka qaar ma la dhihi karaa physical abuse ka iyo mental abuse ka waxaa aad u dhib badan يعني قفك إن لو أبيوز غرية أو معرتي مانت الأهان لو دلو مثلا نحن أقنا والدين بدنا سوماليه دو مركي عرورت هم وقا سمين يعني هم وقيا دي وحسي كقريا لو مر بيوشيغيا وليد بو نقوني أو عنوكي كونستجريشن كي سيميل كلو جينيا وحالا جيا بقى إني دهان نغتك وحما براني سيدا أما مسكح مليد أما إبرا تاي أما معنا مركز عنوكي كوباه دلان أنه وكسوه اللي بيسكور لدو إني عرورتا أي أدريهين قاببك أي معنا حياوها بذي إنت بدن أي كلا كل مان haddana guriga markii pressure-kaas laga saaro oo waalidkii ay cunugii sidaas shakhsiga cunuga yarka ah waxa ku iman kara dhalinyarada runtii moralka wax oo la daweyn karaa ima noqonayo anaga dambiga waa leenahay marka as a waalid ahaan waa xanaaqi karnaa waxba dhihi karnaa carruurteena laakiin inaan ogaano macnaha sida ku daaweyn laga maarmaan waa in raad garay cunugii si fiican loo sheekeyso meelaha aan ka qaldanay inaan ogaano waayo anaga ilaah mas-uulna ka dhiga carruurtan marka mas-uuliyadda ilaahna saaro waa inaan ka soo baxna annaga oo ku dadaalayna akhlaaqdooda diintooda isla markaasna mataqaana waxbarashadooda inaan si fiican ka warqabno eradan qiimaha lehna waa in loogu yaraa carruurta markii qalad galaan xataa mataqaana markii aan caroonno inaan kasoo noqon karna xataa binaadan aan nahay waxbaa tuuri kartaa laakiin hooyo aaba ka soo noqday insha allah aad baa mahadsantaa dadka iyagu aaminsan olibaad noqoto waa duqooday waxbarashana hadda haatan markaan iskool qalin buug inta qaadato ma fadhiisan kartid macna ahaan dadka ay ka dhaadhacsanto ayagu isku haya arrinta sayda walaa maskaxda qofka bini-aadmiga ayaa tababar u baahan cilmiga lagama duqobo qofka inta uu maskaxdiisa caafimaad qabto wuxuu baran karaa adana bukar maadaama uu yahay 27 jir marka hadalada uu soo qaato ayaan soo qaadanaa da-da uu rabo inuu la hadlo oo teenage kugu tilmaamaa kuwa 40 ka jira kuwa 50 ka jira kuwaas wali inaan rool model noqdaan rabaa waa carruurta marka waa dareemi kartaa marka in qofka inuu haduu caafimaad qabo inuu wax baran karaa waddankaana fursada waxbarashada aad u badan tahay marka waa inaan ka faa'iidaysanaa waada ugu farxa mar qofka taxi driver-ka ah oo isoo wuxuu yiraahdo ama bus driver-ka u dhaho wax inaan bartaan rabaa taana waxyaabaha aad u badan maalmahan ay ka mid tahay waa arki kartaa taxiyaasha dhibaato xoolaha ka tagaa luuqadda noqon lahayd sharciyada cusub soo baxayo marka ku faraxsanaa walaalaha soomaalida in macnaha inay usoo noqdaan inay wax bartaan waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadeel waxaa lasoo gaaray guntii iyo gunaanadkii barnaamijka runtii barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij aan uga hadlaynay runtii waxbarashada IT-ga oo isla mar ahaantaasna macalinku uu inoo falanqeynayay barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga cabdirasaaq suule ah waxaana igala qayb qaadanayay ustaad cabdulaahi axmed maalin oo ah isagu baraha macadka malti computer training center sidoo kale waxaa garab iga siinayay xagga farsamada iyo weliba qaabkan quruxda badan leh aad u jeedaan maxamed cali oo ku magac dheer maxamed maali intaan barnaamijkan la mida dib ugu kulmayno anigii asxaabteeda iskugu duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh